السلام عليكم ورحمه الله وبركاته دا وديا شقيما بدماني وناكسن سيدو كلا كلنت وناكسن كونسو دواده برنامج كنا ورغي سربو وعن سن عوانا سمينيان اي قدم بد سبورتس كو دنبه فضلا دا ودا دي ات صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو صار صاحب دا جوجتنا وخيره مقال كنو شر غري وحين كرا لغينا مالمي او دمسنا ان كمشقوله او دبع مقاله بدن لو داغ لكن ان شاء الله جدول كينا كو سلاوان دونا ما دا مشقول كدبع ان يرادي وحان كو بلاابنا شيكوين كعالم كو حيستان حلك جرملك oo si rasmi ah xaqiiqay oo soo bixitaan koobka adduunka sanadka dambe qadar marti gelinayaan waxaana noqdeen dalkii ugu horeeyay oo Yurub oo dabcan soo baxay saraabka haatan socdo Jarmal kulankii ugu dambeeyay safar u aadeen waqooyiga Macedonia 4 gool ee balay kaga badiyaan inkastoo qaybta ciyaarta ee balay lagu kala nastaa hadana kulankan ka dhacay dhankaas Skopje caasimadda Macedonia ciwaanada waxaa qaatay Mavanar oo laba jeer shabaq gaaray sidoo kale ka yahay Barcelona ka banana gool ay u dhalshay labada xidig ee Chelsea ayaa dabcan saddex gool qaybsadeen sidoo kale tan kulankan waxaa soo gabagabeeyay wiilka lagu magacaabo Jamal Musiala sidee tan jirkaan dabcan asal ahaan Ingiriiska soo jeeday laakiin Jarmalka doortay shabaq ayuu gaar ciyaarta dhamaad ku dhaw waxaana kaga dhigantay wiilkan markii ugu horeysay loo diiwaan galiyay goolkiisa ugu horeeyay 9 kulan oo xulka Jarmalka u ciyaaray markaan si wadna sheekada la xiriirto wiilka lagu magacaabo Musiala wuxuu hore kaga tirsanaa jir academy-ga Chelsea laakiin ugu dambeyntii FC Bayern Munich uu ku biiray wiilkan asigoo yar hooyadiis waa Germany aabihiis dabcan waa Ingiriis waxa uu soo gashay heerarka xulka Ingiriiska inuu ciyaaro 19 kulan waa heerarka hoose laakiin ugu dambeyntii Jarmalka uu doortay haatan waqti fiican ayuu qaadanayaa sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan markii aan fiirno kulankan ciwaanka waxa qayb ka ah Thomas Muller oo laba caawin sameeyay oo la tababaray xulka Jarmalka oo gaamiyay Hans Flick waxay kaga dhigantay 5 kulan oo xulkan uu gaamiyay sarabka 5 kulan way guuleysteen ayadoo 2 kulan u harsan tahay oo ay bisha dambe la ciyaar doonaan xulalka Liechtenstein iyo Armenia ayaa Jarmalka koobka adduunka u soo baxeen waxayna kaga dhigantay markii 20-aad in uu soo baxay World Cup-ka xulkan 4 jeer ku guuleysteen koobka adduunka waxaana ka badan imaanshaha koobkan kaliya xulka Brazil oo 20-aad jeer World Cup-ka qayb qaateen markii aan baryaleena Jarmalka oo soo laabteen xilli horan u soo baxeen koobka adduunka dhinaca kale Hollandeeska ayagana ciwaane sameeyay kadib markii 6 gool ay ku xaqeen xulka lagu magacaabo Gibraltar kulankan ciwaane waxa qaatay Memphis Depay laba jeer shabaq gaaray soo kale Van Dijk Dumfries Danyama iyo Donny Malen ayagana shabaq ay gaareen Hollandeeska macaaniko gaaminaya Van Gaal wuxuu ku booray ciyaartooda kulanka muhiimka bisha dambe la ciyaar doona xulka Norway kaalinta labaad ku jiraan gool daran ay ka fogaadaan si ay kaalinta koowaad ugu soo baxaan koobka adduunka imaanaya sanadka dambe sidoo kale Norwegian-kan ayagana laba gool ay waxay kaga badiyeen xulka Montenegro halka group-kan dabcan kaalin saddexaad ay kaga jiraan Turkiga oo safar dabcan laba gool halkaga soo badiyeen xulka Latvia Dubai ahaan wuxuu sameeynaa daawadayaash qana badan waxaan la arkin wuxuu noqday taariikh aan ciyaaranka ugu hore Hollandees oo calendar year-ka ama sanadka 2012 bilood ku dhaliyo 14 gool maadaama sanadkan 2012 14 gool shabaq uu gaarsi asagoo xulka horan u ciyaaray rekordkaas ayuu soo kordhiyay weeraryahankan u ciyaara kooxda Barcelona sidoo kale tan Hollandeeska daawadayaash qana badan kulankan 32 darba ama 32 isku day ku sameeyay xulka Gibraltar waxaa kale u diiwaan gashan 3 kulan oo isku xigta Hollandeeska haatan garoonkooda ku ciyaareen in kulan kasta 4 gool ay ka badan shabaqa gaarsiinaya sidaas oo isameen waxa ugu dambeysay tani October 2012 markaa saameynta Van Gaal way muuqataa sida haatan diiwaan gashan wadayaasha qiimaha badan sidoo kale caawisay reeb koobka adduunka uu jiray doonankaasi qaarad diro markii aan fiirno ayadoo xulalka qaar ay doonayeen inay guuleystaan si ay u soo baxaan waxa kamid ah Denmark Ingiriiska xulalka leh laakiin aan fiirino group A dabcan kulamada jira waxa qayb ka ah Portugal la ciyaaray xulka Luxembourg halka Serbia soo dhawayn doona Azerbaijan kulamadan waxay bilaaban doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika group B markii aan fiirino Kosovo waxay qaabilayaan Georgia halka Sweden ay soo dhawayn doonaan Greece labadan kulan waxay bilaaban doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika group C markii aan fiirino Bulgaria waxay qaabilayaan waqooyiga Ireland halka Lithuania ay soo dhawayn doonaan Switzerland labadan kulan isku waqti waa 9:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika group D markii aan fiirino Kazakhstan iyo Finland waxay isku hor imaan doonaan 5 garan xilliga geeska Afrika halka Ukraine kulan xiisad badan ay qaabilayaan Bosnia ciyaartan waxay bilaaban doonta 9:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Dhinaca kale markii aan fiirno group F Denmark oo caawa guul u baahan si ay u soo baxaan waxay la ciyaareen xulka Austria, dhinaca kale jasiirada Faroe Islands waxay qaabilan Scotland, Israelna waxay soo dhawayn doonaa Moldova kulamadan waa isku waqti waa 9:45 habeenimo ee xilliga geeska Afrika. Group I markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan dhamaan kulamada la ciyaar doona waa 9:45 habeenimo xilliga geeska Afrika waxaana qayb ka Ingiriiska oo qaabilan Hungary, Albania oo soo dhawaynaya Poland iyo San Marino dabcan la ciyaareen xulka Andorra. Intaasna ka gudbana sarrabka Yurub ka jiro bal markaan aan tagno gudaha Ingiriiska maanta jaraa'idada maxaa ku xarran jaraa'idada laba arna ugu muhiimsan mid kowaad waxay tahay tababaraha xulka Ingiriiska ninka lagu magacaabo Gareth Southgate oo qirtay inay ku adag tahay in ciyaarahan kasta uu farxad geliyo wuxuu yiraahday waxaan dareemaa dambi inaan galay ama inaan dambiil ah markaan ciyaartooyda Ingiriiska kaadka geliyo wuxuu ka wadaa in xidiga badan ay joogan way adag tahay meel Foden iyo Grealish xidiga badan ay joogan in la dhaw ciyaartooyda qarkood fariista Sanchez xitaa uu ku jiro markaa macaanikan wuxuu sheegay dacan culays badan inuu dareemaa xidiga qarkood Ingiriiska markuu fariisiyo saadirtay markaa Southgate wuxuu banaanka soo dhigay
sheegay xidigaha ingiriiska in mar walba kursiga kaadka uu gelinay uu dareemay dambiil inuu yahay haddana siyaasad tahana waa qasab macalinkan goon inuu qaato si 11 ciyaartoy gudaha garoonka usoo geliyo sidoo kale jaraa'idada waxaa ka muuqda ninka lagu magacay Steve Bruce oo maamulka cusub ee Newcastle kulan la qaatay sidoo kale tan markuu la qaato waxaa loo sheegay kooxdu inuu isaga tago 15 milyan oo bona magdhow ahaan loo siiyay macalinkana tababarka ugu dambeeya kooxda Newcastle oo shalay bixiyay ciyaartoydana uu macsalaamay waxa u badantahay martidabaadkan gudihiisa inuu shaqada isaga taga Steve Bruce ciwaanada ingiriiska sidoo kale markii aan filan waxaa qeyb ka xulka Wales oo gool muhiim gaarin soo kalatan u tartamay sida ay kaalinta labaad gruubkooda kaga dhameysan lahayn waxay ka dhigantay marka Wales wali way dagaalamayaan kadib markii Estonia hal gool ibar kaga badiyeen ayagoo safar ah bal aan soo qaadana sheekooyinka gossipka maanta ciwaanada jira waxay tahay hoggaamiyihii hore ee Chelsea Hazard la sheegay inuu kusoo laaban doono garoonka Stamford Bridge kadib markii la sheegay kooxda Blues wada hadal aan rasmi ahayn inay la bilaawdo Hazard oo ay dabcan doonayaan 30 jirka inay kusoo celiyaan garoonka Stamford Bridge laakiin Real Madrid waxaa la sheegay feejigan yihiin hadii Chelsea dalab toos u soo gudbiyaan ayagana waxay dalban doonaan in lagu soo wareejiyo wiilka lagu magacaabo Reece James oo 20 jir ah sida haatan shabakada El Nacional ee dhankaasi ka talan ka soo baxday ee daabaceyso in akala kooxda Liverpool sidoo waxay wala socotaa xaaladda Usman Dembele 40 jirkan tan iyo koobkii Euro 2020 kubadda ma uusan laadin kadib markii dhamaata dhanka jilibka ay soo gaartay qandaraaskiisa Barcelona wuxuu ku eegay dhamaadka sanadkan wiilina contract cusub qalinka ma uusan ku duugin sida Mundo Deportivo ee daabaceyso in akala tababari hore ee kooxda Borussia Dortmund Lucien Favre oo 63 jir ah iyo macalinkii hore ee kooxda Chelsea Frank Lampard 43 jir ah waa labada shakhsi oo isugu soo hartay ugu dhow in loo dhiibo kooxda Newcastle maalmahan lagu soo foole waxayna shaqada kala wareegi doonaan Steve Bruce sida haatan shabakada Telegraph ee daabaceyso in akala Alexander Lacazette oo 30 jir ah wuxuu u sheegay kooxda Arsenal qandaraaskan uu soo ku dhin doonin contract-kiisa wuxuu ku yidhaahdaa dhamaadka xilli ciyaareedkan bisha Janaayo Arsenal iibinay ciyaarankan sida haatan Football London ee daabaceyso in akala Ramsey oo 30 jir ah wuxuu aaminsan yahay wali mustaqbal inuu ku leeyahay kooxda Juventus inkastoo ciyaarahankan macaanika lagu magacaabo Max Allegri sheegay inuusan u baahneen sidoo kale tan Janaayo lagu wado in suuqa Juventus ay soo dhigto sida haatan The Times ay daabaceyso sheekooyinka xisaale waxaa qaybkii Hollandeeska lagu magacaabo Jeyne Ronaldo ma 30 jir ah wuxuu sheegay inuusan faraxsaneen oo aad iyo aad dabcan kaga xumaaday kooxda Paris Saint-Germain qaabka uu la dhaqmayso ciyaarahankan 4 bil koro Liverpool si bilaash kaga soo tagay laakiin wuxuu leeyahay tabadeed ugu dambeeyay kursiga kaadka leh uu hilmaamay Parisna ma aan u dooran ka dhawaajiyo kursiga kaadka inaan fadhiyo sida haatan Independent ay daabaceyso in akala kooxda daashka lagu magacaabo Feyenoord waxa la sheegay dalab cusub in Man United bisha Janaayo ugu gudbin doonto sidii loo siin lahaa wiilka lagu magacaabo Amad Diallo oo 19 jir kadib markii xagaaga dhawaa iska dhaafay qaadashadiisa markii dhaawac uu soo gaaray sida haatan shabakad dasan ee daabaceys sidoo kale sheekooyinka Manchester United waxa qaybkii kooxdan waxa la sheegay bisha Janaayo suuq inay soo dhigi doon Jesse Lingard 19 jir waxayna ku dalban doonaan 15 milyan oo pound maadaama ciyaaraha qandaraas ku dhin uu diidan yahay heshiiskiisa wuxuu ku eegay dhamaadka xilli ciyaareedkan sida haatan shabakad dasan ee daabaceyso in akala Juventus waxa la sheegay wadahaajood waxay la bilaabeen wakiilka Donny van de Beek oo 40 jir oo Manchester United u ciyaaray waxa ay rabaan ciyaarankan bisha Janaayo inay qaataan sida haatan shabakada la Istanbul iyo football Italy ay daabacayaan isla wararka Juventus waxa qaybkii kooxdan waxay doonaysaa ama inay kaga qaadato naadiga Manchester City ciyaaranka lagu magacaabo Bernardo Silva 27 jir ah ama dabcan Gabriel Jesus oo Brazilian ah labadan xidig midkoodi ama ku rabaan Juventus sida Calcio Mercato iyo Manchester Evening News ee daabacayaan in akala daafaca Ingiriiska lagu magacaabo Ben Davies oo 26 jir ah kaas oo Liverpool ama ay ku siiyeen kooxda Sheffield United wiilana wax kulan aan u ciyaarin kooxda Liverpool wuxuu ciyaarankan aaminsan Liverpoolna mustaqbal ku leeyahay kuna soo laaban doona garoonka Anfield maalmaha kamid ah sida Liverpool ee koo daabaceyso ugu dambeyntii sheekooyinka soo qaadankan xanta jir waxa qayb ka ah golayaal lagu magacaabo David Raya oo 26 jir ah Spanish wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay kooxdiisa Brentford inkastoo marar kala duwan isku dayay qaadashay Arsenal wulina baad goob ay ku hayaan sidoo kale tan Everton ka wan ciyaaranka inay doonayso sida haatan shabakada Sadina Ser oo gudaha Spain ka soo baxday ay daabaceyso bal markaana tagna dhankaasi gudaha Spain maanta jaraa'idada maxay ku qaxweynayaan ama ay daabacayaan sheekooyinku waa kala duwan yahay jaraa'id kasta meel buu diirada saaraa bal marka aan ku bilaabno magaalada Madrid ka soo baxaan waxay cover ka siiyeen Wilkan Francisco oo ciyaaray 20 jirada kaasoo waqti fiican ku jira qof kale ma ahan waa ninka lagu magacaabo Tajanoma kaasoo dabcan qadka dhex kaga ciyaaray kooxda AS Monaco waqti fiican ku jira Real Madrid qorshahoodu wuxuu yahay bisha Janaayo qayro markuu furmo inay gacanta ku soo dhigan 20 jirkan teeda wanaagsan waxaana u arkaa Madrid shakhsiga saxda ku haboon inuu gali karo booska uu banana Casemiro qadama daad ay ka daba imaanays Brazilianka oo dabadan waxaana kooxda AS Monaco doonaysa ninka lagu magacaabo Tajanoma qiimo lacageed oo gaaraya 35 milyan oo euro Madrid way bixin kartaa balse waxay culays kala kulmi doonaa kooxaha Juventus
iyo jelsi wiilkan qalqaal ugu jiraan sidoo kale hadii aan firna shabakada AS ayagana waxa ka barkooda Saint Cream Bansimi wadalaha u dhiga waxa dhankani saameyntiisa way muuqataa asiga Faransiisku qaada koobka loo yaqaan UEFA Nations League wadalaha u dhiga semifinalaha iyo finalkii iyo goolkii ajaayibka badnaa xoodka uu ka dhalshay xulka kubadda cagta Spain waxay leeyihiin dabcan maadaama UEFA Nations League ninkan uu qaaday sidoo kale xil ciyaareed qurux badan ku qaatay kooxda Real Madrid asigoo dhaliyay 34 gool 15 caawin sameeyay waa qasab inuu safka hore ka soo galo dadka loo saadalana abaalmarinta Ballon d'Or oo wixii leeyin shabakada AS waxaan ku sharatami karnaa Benzema inuu guuleystaha noqon doono Ballon d'Or ninkan saameyntiisa muuqato lama qarin karo sidoo kale shabakada AS waxay ka hadlay Messi ciwaanada ku soo laabtay kadib markii ogeyn kulankii ugu dambeeyay Argentina la ciyaaray Uruguay 3 gool ebar kaga badiyeen hogamiyaha shabaqu gaaray wuxuu noqday ciyaarankii ugu horeeyay Konfur America soo jeedo oo 80 gool dabcan shabaqa gaarsiiyo waxaa laga hadlay international level ka ama heerka qaranka marka shabakada AS waxay leeyin Messi markasta uu shabaqa gaaro ciwaana ayuu sameeyaa shabakada Mundo Deportivo ayaa waxay cover koodsiin amuraha u gaarkay kooxda Barcelona waxayna ka hadleen Barcelona dabagal gaar ah ku heysa Franca Yana Kisai Ivorian kan qadka dhay kaga ciyaaray AC Milan qandaraaskiisu wuxuu ku eegay dhamaadka xil ciyaareedkan Barcelona waxay doonaysaa ciyaarankan qiimo jaban jannaa inay ku soo qaataan hadii uu suurigeli wasan xagaaga dambe si bilaash ku soo qaataan sidoo kale Barcelona balan B waxa uu qorshaha labaad ciyaaranka lagu magacaabay Zakaria oo qadka dhay kaga ciyaaray kooxda Borussia Mönchengladbach iyo sidoo kale xulki Switzerland waana ciyaaranka dhex muuqda Bundesliga Jarmalka marka Barcelona istaraatiiji u dirsan waxay tahay marka koowaad Franca Yana Kisai isku dayn qaadashadiisa hadda uu soo gali wasan Swisska lagu magacaabay Zakaria inay gacanta ku soo dhigaan wadayaasha qiimaha badan bal markaana aan dhankaasi talyaaniga maanta maxaa la daabacaa taariikhda 12ka October 2021 shabakada caanka laga sii dal sportive waxay cover ka soo Lawrence Insiglia oo dabcan isaga tagay kooxda kubadda cagta Napoli kadib markii ciyaarankan uu qirtay in la isku fahmo way wada xajoodkii ugu dambeeyay ku aadana qandaraas koodintiisa 30 jirkan heshiiska kula jira Napoli wuxuu ku eegay dhamaadka xil ciyaareedkan saadartay laga sii dal sportive waxay leen bisha Janaayo ciyaarankan waxa doonaya gacanta inay ku dhigaan Inter Milan iyo Manchester United midkood hadii Janaayo ay kooxda Napoli iibin was ciyaarankan xagaaga dambe si bilaash ah ayuu kaga tagaa sida haa ta muuqato sidoo kale jaraa'idkan waxay ka hadlan xaaladaha adag ee dabcan heystaan kooxaha Milan waxay soo qaatay Marcelo Brozovic arinkiisa wali lagu miishin qamista lagu balansan ciyaarankan contract cusub inuu saxay laakiin wali waxa lama muuqato inuu Inter contract cusub u saxi doono waxa lamida Franca Yana Kisai oo dabcan heshiiska uu la gaaray la Milan gabi ahaan burburay Milan hadda waxay qirteen wada xaajood kasto ciyaarankan contract laga saxay inuu sii dhimanayo marka waxa muuqata labada ciyaartoy qadka dhay kaga ciyaaran Inter iyo AC Milan si bilaash inay ku bixi doonaan hadii isbeddel kale uu san dhicin Juventus ayagana waxay baad goob ugu jiraan wiilka lagu magacaabo Genoa oo qadka dhay kaga ciyaara sida haa ta muuqato AS Monaco iyo Latin jirada Faransiiska waxayna isku heystaan kooxda Real Madrid sidoo kale shabakada laga saaray Sportive waxay ka hadlaan inkastoo Salatan tababar uu sameeyay maalmi ugu dambeeyay haddana ciyaarankan kulanka Hellas Verona la ciyaaran kooxda AC Milan bilowga toddobaadkan ugu soo foola qayb kama noqon doono xitaa keedka ma soo fariisanayo oo macan Stefano Pioli wuxuu doonayaa Salatan inuu ilaaliyo ugu dambeyntii laga saaray Sportive waxay qodob ka soo qaateen AC Milan oo sheegan ahmiyadda kuwad inay siinayaan sidii contract laga saaray ninka lagu magacaabay Hernandez ciyaarankan waa high flying Faransiiskan wuxuu la qaaday UEFA Nations League Milan si joogto ugu ciyaara waana daafaca garabka bidix salaadta yani ugu wanaagsan qandaraaska kula jirna Milan wuxuu ku egeeyay June 2024 Milan waxay rabaan ninkan contract inuu kordhiyo mushaarkana loo badiyo xilli Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ciyaarankan ugu jirto bal Corriere dello Sportivo aan fariin ayagana waxay ka hadleen jaraa'idka magaalada Roma ka soo baxo waxay ka hadleen arinta culus ee ka dhex taagan Nicola Barella iyo kooxda Inter Milan Barella wuxuu rabaa San Siro inuu sii joogo qandaraaskiisa ku egeeyay June 2024 in 40 jirkan wax ku sii daro ilaa June 2026 uu gaarsiiyo laakiin wuxuu dalbada sanadkii in la sii 6 milyan oo euro ee ka badan halka Inter ee leh sanadkii waxaan ku siinayna 4 milyan oo euro marka jaraa'idkan wuxuu leeyahay Inter Milan key playerskooda muhiimka waa qasab in lumin doona maadaama mushaar fara badan kooxda inay bixiyaan aysan rabin ciyaartoodan waxay u baahan mushaarka in loo kordhiyo caqabad kale cusub waa in Barella hadda uu dalbanay in 6 milyan oo euro in la siiyo sidoo kale Corriere dello Sportivo waxay ka hadlay ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo dalabyo cusub Fiorentina soo gaaray Juventus iyo soo kale Paris Saint-Germain Atletico Madrid saddex dalab miis soo saaray kooxda Fiorentina Janaayo wararyan ka maceeshan karaan qandaraaskiisu wuxuu ku egeeyay June 2023 saadartay daawadayaashka ma badan waxa qasab ku ah Viola in saddexdan kooxood ee la xajoodaan inkastoo Corriere dello Sportivo ee maamulka Fiorentina manaba ma aqbali doonaan wararyahankooda tayada wanaagsan inuu Juventus ku biiro dhinaca kale daawadayaashka ma badan waxa jaraa'idkan leeyin xitaa Dejan Kulusevski loo bandhigay heshiiskan qayb inuu ka noqdo si Fiorentina u qaataan waana macquul in Viola ay soo jilcaan kadib waxay ka hadleen Corriere dello Sportivo sheekooyinka salaadta laaniga oo leeyihiin maalmahan ugu soo foola sheekooyinka qaranka way dhamaanayaan horyaalka loo soo jeesan doona ciyaaraha adag ee wadada ku soo jiraan waxaa score iman doona Marushi Sarri Simone Inzaghi waxay ka dhigantay dabcan Lazio Inter Milan score iman doonan ayadoo macaan Simone Inzaghi ku xidhi Sarri Lazio is qaban doonan todobaadkan ugu soo foola
horantiisa sidoo kale waxay ka hadleen kulan xiisa badan oo Jose Mourinho iyo Max Allegri iskor iman doonan waxay ka dhigantay Juve iyo Roma ayagana way dagaalama doonaan saadirta jaraa'idkan waxay leen mar la meenaga dhamaana sheekooyinka qaramada si aan seere aad dabcan xiisaha badan diirada u saarno tuti sportiva aan fiirino maanta sheekada waxay tahay Newcastle oo dabcan wareedisa kooxaha ingiriiska iyo shabakada ingiriiska waxaa saameyntii xanta kooxda Newcastle loo soo wareejiyay gudaha talyaaniga dabcan maxamed bin salmaan oo kooxda Newcastle iibsaday ninkan dabcan Saudi Arabia u dhashay bilyaneerka ee wuxuu diyaar u yahay kooxaha dabcan seere aad inuu waalo saadirteed waxaa la sheegay wuxuu doonayaa Franka Yanikisa uu ciyaaro kooxda AC Milan Marcelo Brozovic oo ka tirsan Inter Milan iyo saaxiibkiisa Milan Skriniar gacanta uu ku soo dhigay bisha Janaayo sidoo kale tan wuxuu doonayaa Federico Chiesa iyo soo kale De Ligt ama De Ligt oo ka tirsan kooxda Juventus xidigan ayuu doonayaa inuu ka soo qaato seeraaga talyaaniga waa shan xidig oo tayo wanaagsan wuxuuna ugu talagalay in ka badan 200 milyan oo yaraan ku qarash galay marka Tutti Sportivo waxay leeyahay milkiilayaasha cusub ee kooxda Newcastle waxay diyaar u yihiin seeraaga talyaaniga kooxda qalqal xoogan inay galshaan xidigahan ay ka soo qaataan markii suuqa dib loo furo Janaayo iyo xagaaga nagu soo fool hadduu Alla idmo guud ahaan barnaamijka kan yar wargeysiga ugu caansan ciwaanada sameeyaan iyo qodobada sportska ugu dambeeyay intaas aan ku soo celinayna fadlan daawad hadii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe ino saar saaxiibada joogtada noo xira muuqaalka noo share garee waa ku maasantiin daawashadina assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.